kulan cashi sharaf oo loo sameeyay ciyaartoy ka timid gobolka Bakool ayaa caaw waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir dowladaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa goobta hadal kala duwan ka jeediyay marti sharafti ka soo qayb gashay kulanka cashi sharaf oo loo sameeyay ciyaartoyda ka timid gobolka Bakool marka meel kornahay amniga si habsamile yar ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan oo ku jeesiday inay dhalinyarada maroon bin xaqiiqdi media deg fanaay iyo nidaamka kisha waa si kuma nagaana ee sagoon tinta tartan iska kooy ee edina kuma nagaana ee walaal keen saraadiyadi ee roolusa oo badi agaasi xusuusay ee ilaa iyo goon ko in la yoon min hada usil garab sulnaari ee xafladun qurux badan leh baaw shin hoob taajin tiisa meer may erayhi boqol soo muuqda dabti een sida qofada far qofada ma ku hadal taawiya shalay intii uu garoonka gal maana ku soo madana ku gaad madana hotel ka seen kooyay een has diyaariya aha aniin erey aniin magad wanaati indaarad wallahi billahi tala ku badiye yari ha moral sheeyo bunoonu bus garanta ma kahayna goolku nu garanta ma kahayna laakin rabitaan sheeyo ilaahay wali raay adonkay wala usitaawiya aha oo usitaawiya inaan wala sii kor wala sii oo usitaawiya inaan laban sii korneen wal ma siyo wala ilaahay ku dalbatay waayo sadiiba een eedan ka faraxsana natiijadii una saadaleenay ilaahay ne guulay natiijadii una saadaleenay ilaahay ne sii alxamdulillahi rabbil alamin in iskir kaan inta ku koy way wanaagin ay tusi way ana ahan shakhsi aan abaa ahan iduu umar ya wanaagii tusi sabote wanaagii ku an oo laay dhawaay xudrooy baayte u sii weydii u sameeyay digi heer gobol heer degma gudoomiye gudoomiye degmo ee gudoomiye markaas ay maqnaa ilaa socda hindiya jiray isna geerogi ay saaka abaari oo macna ana gudoomiye ahaan ba maayn saaxiib hoosad u leena amreen baayla saasi inta biladka ida laayn dhawaay wal yara mark fadhe sing ifi addi oo macna qofki bilaa aadinka oo ka saana walyaalaha oo macna la suubi miskal walyaalaha oo lan qabada adduunka kuma hadnaqna ilaahay ba macna cadaalad and thank you very much for doing that though I think ila kuma san thing barashada ugu jeeyaa badan oo ka saana meel u roga iyo in wada ka saayaan walow u geeg galwaati san tin truth oo ana tumi la mu tumu oo kal ku jiga sab laakin isan dan wada ka saasan daasina aftirsheen wal of final right Cashi sharaf ta waxa uu sameeyay ciyaartoyda maareeyaha airportka Shaati Gaduud International Airport Saraajeri kadib markii maalintii shalay mar ay kula ciyaarayeen ciyaartoyda magaalada Baydhabo 3 Ebar ay kaga badiyeen ciyaartoyda ka timid gobolka Bakool Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo